halkan oo ah magaalada ganacsiyada Wajale iyo gobolka Gabiley waxa caawa dabka kacay suuq weyn ee magaaladaasi waxa dabka oo aad u fiday isla markaana ku fiday guud ahaan ganacsi aad u ballaaran ayaa ilaa hadda lagu guda jira xakamayntiisa iyadoo ciidamada dabdamiska Soomaaliland oo ka kala yimiday magaalooyinka Gabiley Wajale iyo sidoo kale ciidamo ka soo gurmaday deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa sidoo kale gurmadka caawa ka qayb qaadanaya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada booliska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska guud ahaan shacabka iyo madaxda Soomaaliland iyo gurmadka madaxda ku timid ee deegaanka Soomaalida waxa ay caawa ku hawlayeen sidii dabkani loo xakameyn lahaa dabaan ugu dhacay bacdi maxaa la wajale waxaan ilaahay inagu baray dabka inaan kontrolno imka badan baan kontrolnay aad iyo aad baan usoo gurmanay waxaan usoo gurmanay Hargeysa shan gaariya Gabiil oo saddex gaariya Wajale oo laba gaariya iyo afar gaari oo boorada ka yimid marka waan isugu wada nimid waana wada shaqeyna shaqaduna si fiican nagu socota si fiican baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dowladda deegaanka iyaguna noo soo gurmaday janaka boliiska wasiirka iyo ciddii soo gurmatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan ku bushaarinaya dabku aad iyo aad buu weynaa laakiin toban gaari baa imka kontrolshay in yaro dhinaca shaa ayaa hadhay imkaan wareeginaa marka bacaldayaasha waxaan leenahay warsan maalum ku jiri mayno waa in hurdadan hurdo kale la keenaa maalum walba sugi mayno bacaduntu gubanayo waanada siin haddii aad horjoogsataan oo diidaan sile siyaaradin baktiyane marka waxaan ku waaninayaa bacaldayaasha waa inay noo dhegana nugulaadaan waxaan u sheegnay raacaan si aanu dabdamay nagu imanin dab walboo dhacana waynu wax ka barannaa kii wahayn waxbaan ka barannay Wajale kii hore waxbaan ka barannay tan maantana waxbaan ka barannay marka haddii la ka dhigo mas-uuliyiintii Hargeysa ka oo timid aad baan maasayn wixii gobollada ka yimid dowlad deegaanka laba gaadhi waaweyn baan noo yimid marka hawshan ku jirnaa in bad maana duubi lahayn salaamu calaykum saaruhu ku dhacay ilaahay waxa uu la qulciyo dadka halka reer Wajale isugu yimi waxaan horta ku adkaynayaa aad iyo aad iyo aad inay ciidanka booliska ee faraha badan iyo ciidamada kale faraha badan ay isugu yimaan inay la shaqeeyaan oo dadka dabka baktiinaya aanay rabshin wadooyinka inay banneeyaan ayaan horta ku adkaynaynaa dadka maaragtay alaabta guranayana inaysan taxadir la waxooda u gurtaan oo ay u ilaashadaan baan iyagana ku adkaynaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay dadkan dhinacay doonaada la soo gurmaday especially dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi ee markiiba iyo baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa inaynu imikadan la sii xakamaynayo inuu ka guulaysan doono ilaahay idinka khayrna waan rajaynayaa ka hore dab weyn hore uga dhacay ilaa imika wax khasaaroon lama sheegin nafa kolay xagga hantidana weli xilli la tarkabo may gaadhin ciidamada dabdamiska iyo ciidamada booliska iyo ciidamada kale amaanka waxay ku guulaysteen inay dabka ay xakameeyaan oo joojiyaan welisa dabki uu socdaa waad arkaysaan inay gurmanayaan marka waxaan leenahay ilaahay ha inooga caawido beryahan dabana kolley way soo badatay suuqyada gubanaya hadday noqoto Soomaaliland iyo hadday noqoto deegaanada kale Soomaali degantahay oo beri dhaweed ba jigjiga u jiray marka kolley waa wax laga hawlgeli doono sidii looga hortegi doono sida halkan sheeg waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada dabdamiska ee dowlad deegaanka oo markiiba soo booqday oo markiiba ka qayb galay iminkana iyagoo tiro badana maaragtay qayb ka ah arrinka dabka laga hortegayo marka waxa weye ilaahay noo fududeeyo ismiyaha degmada Tog Wajale iyo maamulkiisa xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka shacabiga Tog Wajale ganacsatada iyo dhammaan shacabka oo dhan xildhibaanada baarlamaanka oo iyaguna si wanaagsan hawshaasi uga qayb qaatay waxa weeyaan xaaladdu waa xaalad aad iyo aad u adag haddana waa wax ilaahay loogu samro ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa inuu ilaahay naga joojiyo ilaahay baynu baryaynaa xaaladdu si kasta ay ahaataba haddana waa in ilaahay loo noqdo oo wax walba ilaahay baa keena xaaladdu ilaa hadda dabdamisku dhammaan uu ku iyo laamaha ammaankuba si wanaagsan bay hawsha u wadaan ilaahayna waxaan uga baryaynaa ilaahay naga joojiyo intii dadkeennibaa meesha ku gubanaysa marka waxa uu muhiima in agabka dabdamiska iyo gudiyada shaqaynaya iyo shacabkuba ay inuusan dabku musiibada inta aan dhaafin dadaalkeedii la sameeyo qayb un baana ka nahay haddaa la yidhaahdo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa ku koobo
كوا كوا حي اللوبينا إنا نيجونا قرب استاجنون معركة هاي سري أنه يوصل كمان لها هاي اللي بعطلها كل عضي بين قدرة قرشها فيها لكن عاوة وحن أجنون وضمين تطبق عصوي إلهنا وحن كبر ينا إنه سير إبير إلى وجود اليوم إن شاء الله تعالى ده لا بضم بس على شعب كتير صار دقائق كل وضد يكسر شيران وايو مقالدو ولا ما مقالو اسكوميدو معركة هاي انتظارو تحت على لوية مركا واكحونا رونانتي لكن واحد قدروا إلهي كاني مركا دداركم مسيو ولا إن شاء الله ودال إلى هذا أنت وقدم هيا نوان إن أحشوكنا قايب كاها نوبان أتلقى لك النوي هاد ما سنتي وحال الله واحد قصو إلى هاي كاينة والحمد لله الحمد لله والله هاي مصيبة وين وين باكر دعضي عاو مقالة تقوش عليه سداد ودار كيسان سوقي قنع ستدا اسو مالان ايات دبقى بصدي الحمد لله رب العالمين بان لان هاي داد كي كوحي اللو بينا وحال لان هاي عاو الخير غباء الله هيدي كسيو اول بي سقا يدي سيي امك راي سقا يدي سينا يا الديادة واحو اللي بوي كرد عيانو وينو اركينا مروكينو اركينا ليبيينو اركينا مصايبو ويسكوو دا السعودان إننا إنتن بين نجاك صوب بيجنتي إنتن إلهي بين برينا إنه إلهي بدل خير قبلنا وضصيو إنت عمر كان كذب وحنو ما هاد نقيا من حونا جمريد سومالان مصبيح عبدي أمركي والرئيسي ككعي دلك فرق ككعي هول قليه وحلا وحاس شقينا يأردن إسقى إسكو حري أو عاوك شقيني إن دمان السبوي ما دن هي أبي الدولة دوردن هالكري من حونا لها مر لباد وحنو ما هاد نقيا قرمت كحوقن النوع والبله المضح له الدبدمس له عيدا له إنه غيمت دولة ديغانكا إياقنا وحلين وين يصلحين وان واد نوسو قرمانشرتين وان دين سو قرمانشرني مركا عادي ياد بعد ما سنتين وحنو ما هاد نقيا يوكاله دمان جمهورية سومال لان معمولة ذاك الدوان إياقنا إنه يمت المقالة ده سو قرمدي سيدا قبل كأوضل قبل كمرودي شيح حلقة قدوميه قبل كأوضل وقرمت كسوة قيب كلاي آنيغا إيه دبدم اسكي جيبا وحان آدي آد وطيراني سنة هاي كقبل هان دباتة ده كبع ده ولالا هايو قبل كقبيلي كارا هان دقمدا وچالي ون هاي قرب كودي وحان إلهي وبر إياتات كار دباتة ده كبع ده إنو علين وصميه وسكريان إبراهيم تلفزيون كسي بي إيه مقالة ده وچالي كانوا بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقى صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.